ذلك منهجا ومعلما للغير درسا غاليا متلمسا سنن القيادة في الورى ومغيرا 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 هدعت الربطة مركبة إليين إن لغو أقبلوا ليدر نغطو سفادة كوادا نكاربنا وحويا أما ممارسة كوادا نكاربنا ومورال دوي بإليين إن النموذج نغطو تصالينا نغطو للغير درسا غاليا متلمسا سنن القيادة في الورى ومغيرا لهج الحضارة للسماء ما كل من ملك الرعية قائد أو كل من لبس الدروع مجاهد بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه وبعد أنا ظهرين دقي سوق منقابي يا دت كانت رضا بضان ليرة ليرة حضور كفي عن له نتي نبويدين محد نقيا يا قارهان قتل قوليد وعاوى الباب لبا وحدين لبدا الباب وحدين يعني هو دالكي مشغين ايا انتينا ننبو ايو سودو ايا ان سيدا عنوان كهرو مقشين سؤاشاس ايا جواب ديدين واقوما هقاميه هجانكو أما القيادة وحف عربي قلقوا إلى هذا القود النقيض السوق بيلا حولها قفنا حق الضبوكة كحية قفنا حق هروكة وضع قيادة واعدة حق هروكة وضع هجها وقه أريقوا في صوماليهان في عربيهان في انجريسيهان وحد مدينه معنا قولة المامة leadership هي القيادة هي في صومالي قلفتيسة أو هقامية أما هرسير أما قدوذين وحتى لهذا الله واسكو هذا معنى كل دو ومعنى يلدم ما انتو اسكود الدو هو ضد اما امد اما كوح اما قري وحكا سبها دي قفكا قلوذين كوا ترمينولوجي كالينا مكا قدسنا معناها لغويقا وقف ضد اما كوح حقامين ايه الى الهدف يولكي اما قولكي اما دنتي يقصدق الى هاي قوضة عربي أهان وين يرى قوضاً بيكوت المامان قيادة دا من ليدر شكوينو ييوا القدرة على تحريك الناس نحو الهدف أود دل أوده إن دك الله دقاتيو يولك يقولك إلي الماشا يوصعدا عموما مركا إنو دهنا قائد dadka inta badan madaxiisa waxa ku soo degdega hoggaanka guud ee ugu sareeya political leader laakiin hoggaanku waa cid kasta oo dad hoggaamisa gurigu hoggaamiyo leeyahay wanaagisa iyo mustaqbalkiisa iyo baraarihiisa khitada iyo u hor socda dugsigu hoggaamiyo leeyahay iskuulku hoggaamiyo leeyahay jaamacaddu hoggaamiyo leeyahay shirkadda dhaqaale hoggaamiyo leeyahay waxay doonta baahan noqoto إذن هجامنتو وين دد لهجو وما هجامن دقالت هالنقطة ما من مامل هالنقطة ما من سياسي هالنقطة وحيدوني سبا هالنقطة هدينو تقود أما سلام كسلو أركو سكوبنو تلمامنو
نبغو عليه الصلاة والسلام حين فري صدح قف هذي السفر وبحان إني مده جامية كدكتانا ما معمولة وصدح قف السفر يا سفر قوى وقت يربو غاطا وحيث أنست المامسة بناء آدم كنا لشي سينو أنو كمار من عيد هكته حتى أقول من نبغو لي صدح دول بنان شوغا وما بنانا إلا ييني مد مضح كدكتانا وهجمو يعني هدي أنو جوغو يريو هجا وباهن يهي ونكت وين بروشنا وح معروفة إني هجس أباهن طاي هذا بس سؤال بات الله يقول يهند السويديان وقت قد ضبنا ليدر شكوا ما هو جامنته وتخصص علمي وين بدن لبقه وتخصص النظريات بدن له سؤالها كواد يقول مهم سنة السويديان وحكم ده هجامنتو ما وح لورد شابه ما فطر به مسوى مكتسب ووح لبرته ما حفظ لو تببرتبه مسوى أبور لورد شو مركا انو سؤاشا اسويدين انو حوياين هجاميوه مقف انت انو تببرا انو صوصار انو انو هجاميه كدقينا مساء أبو رأهان أيو قرد الشيء أبور كيس إلهي سبحانه وتعالى سدو أبو ري أيا أحسف لنقن هقام النمو ولبسك لها دانسي تلمامو بنا آدم كوحا ليقانا دقا مدي سدمان توت وحبضانو كمد أخلاقيات كيسية صفات بنا آدم كوحبضانو كمد وحلورد شوية wax badan oo kamidina waa wax la barto oo wax qofka lagu tirayn gareeyo midalan dulqaad walaa dasha dadku kala dulqaad badan laakiin haddana nabiga kaleey salaatu wa salaamu xutul maama ya inma al hilmu bil tahallu wa wax la isbarika wa inma al sabru bil tasabbur in qofka bini aadam ki intu mumarasayyo isku dayo inu baran karabo tilmaamaya ولذلك بقول هذا السايكولوجي وحي تلماما أما قول يها الليدرشيب كاور رمور دمي وحي شيغا وحي دادان دبل ديستريبيوشن بركي هيومن بيهيفير يد قمد قفك بين آدم كاور رميان وحي دادان وحي شيرا وحي لاي دادو بل ديستريبيوشن بل قوة سيدان ووسمي سيئي جرسك دوان كان يرى لكرا عسيد ووسمي سيئي قوام محي وحيلين آدمها صفات كودقنا هانو ليه وحي دون طبعا نقطة 1-2% هل إلا اللبا ووح لورد شو انت صاحب داي لحي يساقاشا إلا سيداد يساقاشا ووح لبران كارو هل إلا اللبا وي أدكتين لبرابا إليه ما صورتا قلق باها مثالا هان قضية أنه ينصع نوح إليه انضطك أبو رأهان أيها بقول كيبا هل إلا الله بأيود نشيرين قادة النقضاء صفاتك قيادة وأبور كمدة وربي وكو أبوري هل إلا الله بأنا بإليه وحكا استهدين وكو آخرين قادة كما ديكرنه يهينا بابك سوى كمدوية لحية سقاشا إلا سيدة يساقاشن لغا قادة ينتوضح حيسانا وحي ليين وضد لطبباري كارو قفبا انت يدونتها وجوكتي والا طبباري كارا إلا يين لغا دقو قفقا إدين النوضة حتى هدين تاريخ دي سلامي غاكا دبوب ملعصانو نبي محمد عليه الصلاة والسلام صحابة بردو كويري ولغين وحمامولينا قارنا مركي سوى إسلامين ما المكدب بمامول بلوني بي قارك اللي يري ولغين وحمامولينا ورقم مدى رقي وهرية إسلامة مثل نبي ذروك عليه وصحابي صحابة واوين كم مدى نبي محمد وكوت المامي عليه الصلاة والسلام أصدق الله جينو يي هذا نوح اللي يري لا تأمرن على اثنين لا بول يا مدح ونقوم بنبي كوري لا
laba qof madaxa u noqonay cidna ha liid garaynin. Cagsigeeda rag baa markay soo islaameen ba in yaray joogeen baa loo dhiibay maamul oo saxaabo dhan dagaal geliyey. Camar bin caas iyo Khaalid ibnu Waliid iyo rag ka mid ah, macnaheedu maaha Khaalid iyo Camar inay ka alla ka cabsi badnaayeen ama ka cilmi badnaayeen Abidar. Waxaa la filayaa intaba inuu Abidar kana cilmi badnaa markay cilmi noqoto, dadka lagu tirinaya inuu saxaabadii saabiqiintee hore u islaamayna uu ahaa. Haddana nebigu wuxuu tilmaamay inaanu qaayid noqonay, inaanu cid maamulin. Ta macnaheedu waxa weeyaan wadaad baa nahay oo cilmi sharciyaan leeyahay, kuma dhaxalsiinaysa inaad qaayid noqoto. Wadaad baa nahay oo cilmi sharciyaan leeyahay oo sifati qiyaadadana waan leeyahay, ma kaa reebaysa inaad madax noqoto. Innaga laba taraf oo kale fog bay dadku inta badan taagan yihiin. Kooxda mala wadaadada ay wuxun bay rajaynayaan in iyagu ka mudan yihiin qolada tan aan weysadoodu badnayn. Cagsigana qolyahan kale maamuladii waxay soo waday waxay u haystaan wadaadku inaanu xaqbuu lahayn inuu wax maamulo, bal wadaadka siyaasadda doonaya ayaa laga bilaabayaa kana ma aanu qiyaadada isagu xaq u lahayn. Idan waxaan leenahay sifaadka qiyaadadu haddii lagaa helo ama wadaada haw ama ha ahaanine, waxaa suurtagala inaad qaayid noqon karto. Inaad u dhalatay baa suurtagala sifaadka qiyaadada. Waxaa kaloo suurtagala inaad ka mid tahay bulsho weynta tababarka u baahan ee haddii la tababaro qaydka noqon karta ama hormoodka noqon karta 96-98% ka kale inaad ku jirto. Haddaba waxay yidhaahdaan qaa'idku maalan John Maxwell waa wadaad Kristana, waa minister kiniisadeed, yani waa sheekh kaniisad hogaamiya masiixiya, ilaa PhD-giisa masiixinimadaas iyo wixii la hale la halmaala theology-geed ku qaatay. Laakiin markii dambe leadershipkan iyo waxaan ragga wax ku qoro weeyaan oo bugagtiisa qaarkood waxay dhahdaan 500,000 oo koobi baa la iibsaday. Ee wuxuu leeyahay weerd uu leeyahay leader is one who knows the way, goes the way and shows the way. Hogaamiyuhu waa qofka garanaya buu yidhi wadada, wadada hogaaminta qof garanaya kuna dhaqmaya. Dadka badh baa jira intelligent ah, caqli badan, wax badan garanaya, laakiin lazy ah, aan irbad dhuub gelin karin. Walidaalik ardada jaamacaadka masalan markaynu soo qabanno inaad higher degree ama percent sare ku baxdo 90 above cream student inaad tahay, ee balas inaad tahay, macnaheedu maaha inaad hogaamiye noqonayso. Macnaheedu waxa weeye inaad wax badan fahmayso. Walidaalik baa waxay yidhaahdaa CEO-yada dunida marka la eego in badan oo ka midi waa ardadii C ku baxday iyo D iyo meelaha C iyo D soo meel dambe maaha. Laakiin waxay dhahaan waa rag hardware karisa, waa dad shaqo, waa manageris ee ma aha leaderis in badan oo ka midi. Manajerka iyo liidernimadana waa kala laba, maamule iyo hogaamiye waa kala laba. Waxay leeyihiin hogaamiye waa nin wadada garanaya, jidka wuu socdo waa nin garanaya, waa mar labaad ee waa nin kartida ah leh inuu jidka maro, waan lazy ahayn, waa mar saddexaade waa nin dadka tusi kara. Dadka badh baa jira sifaadkii aqoomeed leh, jidku wuu cad yahay, kartida loo wadada mari kara, laakiin mudhmudhlo aan laba qof kaxayn karin. Yacni inaad naabiq tahay oo caqli badan tahay oo karti badan tahay kama laazimto inaad hogaamiye noqon karaysid. Tusaale, yacni koox gaagaaban haddaad adigoo dheer la socoto waxaa laga yaabaa meeshay wax ka arkayaan meel ka fog
assumption ka qaaday inaynu ka arki karo ninka dheeri kuwan maxaad ku odhanaysaa kula arki kari waayey iyagu ma arkaan waxaanaad arkayso inaad qanciso oo dee kaxayso iyo inaad tidhaahdo war kuwani qaar wax garanaya maaha adugu mudhmudhlaysa labada mid unbay noqonaysaa soo maa haddaad kuwan qancin karto qaadi kartid oo kaxayn kartid hogaamiyaad tahay haddaad se dadkaaga qancin kari weydo walow aad aqoontii iyo kartidii leedahay hogaamiye noqon kari maysid buu ku tilmaamaya si kale haddaynu u tilmaamno marka waxay yidhaahdaan alskander bay ka sheegaan alskander the greatkii hore bay waxay yidhaahdeen wuxuu yidhi waxaan ka qabsi qabaa kama cabsooda buu yidhi ciidan libaaxiya oo laxi hor socoto laakiin waxay cabsi geliya buu yidhi ciidan laxa ah oo libaax hor socdo yani wuxuu tilmaamayaa leadershipku muhiimadda uu leeyahay nabaliyuunna ereykaa ku dhadhow bay ka sheegaan oo ah koox libaaxiya ah oo bakayle hogaaminaya naf ma laha buu leeyahay waxaa naf leh koox bakaylayaaloo libaax hogaaminayo yacni labada ninba waxa ay emphasiska saarayaan waxay qiimo weyn siinayaan liidarku bulshada halka uugu jiro oo haddii liidar fiican uu bulshada helo inuu hogaamin karo haddaba ma jiraa qayb muktasaba qayb la barto haddaynu idhi waa jiri kartaa ma jiri kartaa cagsigeena qayb fitriyo qofkuu ku dhasho haa nabigu calayhi salaatu wasalaam ashaji cabdilqays qabiilka nin ka tirsana ayaa uu nebigu wuxuu ku yidhi waxaad leedahay laba khaslo ama laba sifo oo ilaahay jecel yahay waxa weeyaan buu nebigu yidhi alxilmu walanaa waxaad tahay nin dulqaad badan oo kaadsiiya badan oo hubiya waa laba sifo ammaana qofku inuu dulqaadna yeesho qof u xubsanaya oo kaadsiiyalena u ahaado wuxuu yidhi ilaahay rasuulkiisii ow ma laba sifoodoo ilaahay ugu abuurayba ma waxaan dhalasho kula helayba mise waa waxaan iktisaabay waa waxaan kasbaday oo xoogsaday wuxuu nebigu yidhi maya waa laba lagugu abuuray ilaahay baan mahadinaya buu yidhi wuxuu jecel yahay uu abuuray laakiin tajribadu iyo waayo aragnimadu way sii soofeeyaan wixii loo dhashay oo sifaad kartiyo aada u dhalatay hadday tajribana gasho way sii qurux badnaataa haddaba leadershipku siyaabo badan bay u eegaan nadariyaad badan oo qoladan dambe ee cilmi baadhistooda nadariyaad kala gadisan bay leeyihin qaar le duruuftaa abuura qaar le bii'adaa korisa qaar le waa mawaaqif la qaato qaar le waa wax loo dhasho qaar le waa sifaat qof kastoo laga helaa uu liidar noqon karo qaar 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 ilaa siddeed sagaal nadariyadood oo kala nooca tiyoriyo kala jaada baa jira matalan nimanka aadka uga warrama waxaa ka mid ah jonader nin la yidhaahdo jonader waa nin ingiriis ah oo qoray buug la yidhahda leadership of muhammad kontineeye buug waa leeyahay waa professor macruuf ku ah leadershipka waa nin mudarib ah yacni leadershipku maanta waxay ka dhigeen laba qaybood qaybi waa waxan jaamacaadka lagu barto qaybna waxay dhaahdaan waa tadriib waa tababar waa training coachage baa jira markaa dadka traingareeya oo maamulanimada u traingareeya shirkaadka waaweyn wasaaradaha dowladaha waxaasoo dhammi waxay qaataan tababar ah leadership ninkani wuxuu ka mid yahay tababarayaasha dunida ugu waaweyn ilaa 1,000,000 oo qof baa tababarkiisa ka baxay dad iyaga gaarka u tababaro waxaa ka mid a united nationka maamulkooda oo dhan jaamacaddoodan torina ku taalla waa professorka maamulka iyo leadershipka u qaabilsan buug buu qoray uu kaga warramayo nabiyullaahi muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo liidarnimadiisii qiyaadadiisii laba waxbaa kale jira inaynu nebi maxamed rasuulnimadiisa ka warranno rasuul ilaahay soo diray inuu yahay iyo inaynu ka warranno cabqarinimadii uu u dhashay ee sheegaysa sifaadka qiyaadiga uu leeyahay
ninka kana wuxuu tilmaamaya sifaatka uu leeyahay nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam tilmaamaysay inuu hogaamiyeyay nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam taariikhda bini aadamka hogaamiyaashii soo maray waa hogaamiyaha ugu weyn baynu odhan karnaa inta taariikhda qoran aynu hayno waayo wonfield hal takhasus hogaamiye kuma ahayn wuxuu ahaa hogaamiye siyaasadeed wuxuu ahaa hogaamiye dhaqaaleed wuxuu hogaamiye ummad amaamuday sameeyey ummadda gebigeedba wuxuu ahaa hogaamiye hogaamiyeyaal soo saaray yacnii jaanib kastoo noloshiisa laga eego hormuud buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay markuu uu tilmaamayo qiyaadadii nebiga waxa uu ku tilmaamayaa awalu sifaat uu sheegaya waxaa ka mida buu leeyahy sifatu raaci sifada xoolo jirnimuu lahaa buu leeyahy xoolo jirka iyo maxaa iskaga xidhan wuxuu odhanayaa a good shepherd guides his sheep ninka xoolo dhaqaha qawsaarka ahi xoolaha uu raaco wuu ilaaliyaa wuu ururiyaa welfeerkood iyo wanaaggoodu ka fakara waxa iyaga dani ugu jirtuu yeelaa yacnii ninka matalan adhi raacaya waa u sahamiyaa meel dooglu geeyaa waa ururiyaa bahalkuu ka celiyaa midhmidh buu kala yaqaanaa teeda liidatuu iyo teeda qodaxdu muddo iyo tukastuu garanayaa mid waliba waxay u baahantay buu garanayaa waa qof danta xoolahaasi ay leeyihiin si fiican u ilaalinaya wuxuu leeyahy qaa'idka dhabta ahi ama horseedaha dhabka ama ahliyeyga dhabka ama hogaamiyaha dhabka ahi waa ninka sida xoolaha loo raaco bulshadiisa u raaca buu leeyahy nabiyullaahi muxamedna calayhi salaatu wasalaam xadiidkaynu wadaa naqaan buu yidhi ah alaa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati mid kastoo idinka midi waa xoolo jire waa raac waa qof wax la raaciyey qof walibana wuxuu mas-uul ka yahay ciddii la raaciyey imaamku buu leeyahy wuxuu mas-uul ka yahay ummadda la raaciyey ilaahay uu soo gaadhsiiyey nebigu guriga odaygaa mas-uul ka ah odayga gadaashii qofka dumaraa mas-uul ka ah carruurtiiyo inta soo hadhay qof walbana aakhira waxa la raaciyey waa la weydiinayaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka xadiid kale ku tilmaamaya maa min nabiyin ilaa waqad raaca algaram ambiyada isagoo ilaahay hormoodnimada u tababaraya bini aadamka ayuu nebigu wuxuu leeyahy nebi ma jiro ilaa iyo xool uu soo raacay adhi baa la raaciyay ambiyadoo dhan buu nebigu ku tilmaamaya xataa adiguna ma raacday bay yidhahdeen eehel rasuulkiisiiyow xataa aniguna waan raacay buu nebigu sheegaya waa qof buu leeyahay dadkiisa wax la qaybsada dabeetana wuxuu tusaale u soo qaadanayaa qiso suwaad ibnu ghazaya suwaad ibnu ghaziya waxaa la tilmaamaa dagaalkii badar markii uu nebigu dadka safayay buu ninku yidhi soo baxsan safka si fiican u gal dabeetana ushuu ku muday wuxuu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyo waad waxbaad yeeshay markaa waxaan rabaa inaan kaa goosto nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarada caloosha qaaduu yidhi gooso dabeetana nebigu dhunkaday waxba kamuu goosanin markaa ninkan gaaleed waxa uu qidiyadan u daliishanayaa sida uu ula dhaqmo qaa'idku bulshadiisa axaadiisu albani ku tilmaamaya inuu xasan yahay idan qaa'idka namuudajigii buu leeyahy qaa'idka tusaale ahi waa qaa'id waa nin tawaaduc badan ama isdhuldhig badanaan isweyneyn iyo iskibrini ku jirin isla markaana ummaddiisu ay ixtiraam u hayso waa qof aragti leh oo aragtidana dadka ka dhaadhicin kara u taagan dadka uu hogaaminayo khidmadooda iyo waxtarkooda ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa nabiyullaahi muxamed laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana ku dayasho fiican baa idinku sugan ilaahay rasuulkiisi qaa'id buu idin yahay aayaddani waxay soo degtay ghazwatu laxzaab ghazwatu laxzaab waa critical problem muslimiinta qabsaday dunidoo dhan baa isugu tagtay wixii agagaarkooda degana ee quraysh lahaa ee carabtii kale reer baadiyaa lahayd qabaa'il waaweyn oo kale khatafaan iyo kuwaasi leh yahuud saddex qabiiloo ka tirsan leh dad badan baa isu tegay muslimkaoo dhowr kun oo qof ah waxaan saddex kunba ka badnaynoo madiine degan in mar dabka la saaro
مشكلتها هي النبي سيدو حللي وانه تاريخ دايما بدن ودا مقلي صحابه الله تشدي غوانا يقاتل مركي دنبين قد مقالده بكو سو وريجيان قيب تبنان دغال كاس و ديرين ديري النبي عليه الصلاه والسلام صحابه كلا قيب كلا قد كلا قوداي عيد لا غور وخ ولبا لا قبطي مركي دنبه politically isku dayeen kooxahan ka soo horjeeday inay kala jajabiyaan kala jabiyay dagaalkaas sidoo maamulay ba ilaahay wuxuu leeyahay laqad kaana lakum fi rasuulillahi uswatun hasana ilaahay rasuulkiisa waxa idinku sugan ku dayasho fiican ba ilaahay leeyahay subhanahu wa ta'ala liman kana yarju allaha wal yawmal akhir wa dhakara allaha katira hadaba jona diri isagu wuxuu ku tilmaamaya sifadaasi raaciga ama xoola jirnimada iyo sifada inuu yahay tusaale lagu dayan karo oo isagu wuxuu odhanayaa diiwaaniyadiisii meeshii goobtiisa xafiiseed albaabadu way u firaayeen buu leeyahay dadkoo dhammi way soo galayeen oo cid nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka ka celiso ka teeday askariya waxba toona muu wadanin wuxuu kaloo lahaa buu leeyahay ru'ya fishad iyo tawjiih hanuunin uu dadka hanuunin karayo dib baan wax ka tiltilmaami doonaa aan se soo qaato laba professor ama laba aqoonyahan oo Maraykanka ninkan hore Ingiriis buu ahaa mid Posner baa la yidhaahdaa midna Kuzis baa la yidhaahdaa Jim Kuzis iyo Perry Posner waa laba nin oo takhasuskan leadershipka leh waa laba nin oo ka mid ah dadka wax tababara waa laba nin oo jariidadan matalan Human Resource Magazine Perry Posner waxay ku tilmaamaysaa inuu yahay 20-ka nin oo ka mid ah dunida human resource thinkers-ka ugu influential ama ugu saameynta badan inuu ka mid yahay. Waa laba nin oo lagu tilmaamo coaching-koodu 20-ka nin ee ugu coachnimo fiican tababarka qiyaadadka ama leadership-ka la tababaray inay ka mid yihiin. Waxay qoreen buug la yiraahdo The Leadership Challenge. waa book award winning ah jaysaad ay ku qaateen abaalmarin ay ku heleen waa book kamid ah best selling leadership bookiska waqti ugu fiican ee la iibsaday ay waxay yiraahdaan over 2 million copies baa laga daabacay ama se la iibsaday book takhassusa inta badan buugta sheekooyinka iyo riwaayadaha iyo bulshada oo dhan buugta ay akhrido ayaa malaayiin laga iibsadaa laakiin buugta takhassusaadka ku saabsan takhassusku doonaha noqdo buugta takhasusaadka ku saabsan dad go'an ba barta inta badan waxa daneeya dadka shaqada haya ama fieldkaas arday u ah laakiin buug noocaas oo kale inuu over 2 million copies la daabaca waxay tilmaamaysaa qiimeynta uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda si kale waxay u tilmaamaa inuu ka mid yahay abid ba boqolka buuga business ku saabsan mid ka mid ah tobanka buuga ugu sarreeya ku saabsan bay dhahayaan leadership buu ka mid yahay buugga kani waa research waa field research baaritaan soo dameeya sano socday way sameynayeen labadan professor way aadanaha baadhayeen iyo maamulayaasha iyo madaxito wadayanayaasha iyo dadka u hoggaamiyey ay baadhayeen waxay ku tilmaamayaan waxay baadh bilaabeen baadhistooda tan 1982 Edition-kii koowaadna waxay daabaceen 1987. Edition-kii shanaad 25 years later bay daabaceen 2007. 2012 ba hadana la daabacay. Som duduub. Buugkani wuxuu ka mid yahay buugaagta aadka loo ictimaado. Isla markaana waa labada nin ee leh LBI-ga lagu qiyaasaba leadership-ka. LBI-gu waa waxaan ay ku tilmaamaan leadership practices inventory wa tool li sadah boqoliyey lixdan assessment ama questionnaire ka samaysan oo kamid ah toolasha ugu fiican ee loo adeegsado baaritaanka ee leaderrada markay baadi doonayaan toolalka loo adeegsado toolasha ugu fiican mid kamid bay leeyahay baaritaankan markay wadeen ila 3 milyan oo qof bay interview ka qaadeen iyo 3 milyan oo qof waxay dhahaan 75,000 oo qoraal baa soo gaadhay kuway waraysiga ka qaadeen oo qudhamaahe qoraallada
tuulashoodii loo buuxiyey waxaa soo gaaray 75,000 oo qoraal. Nimankani waxay rabeen inay baadi doonaan dhaqan hoggaamiyeedku hoggaamiye iyagu waxay ka mid yihiin inta badan qaybta rumaysan wax la bartay inuu yahay. Waxay ka warramayaan dhaqanka hoggaamiyuhu waa kuma fiican ee ummad guul gaarsiin kara. Dadyowgii tirada badnaa ay wareysanayeen wareysiyadoodii waxaa uga soo baxay dadka waxaa la weydiinayaa yaad jeclaan lahayd inuu hoggaamiyahaaga noqdo, hoggaamiyahaaga inuu sifaadkee yeeshaabaad jeclaan lahay. Bulshada dunida ku nool xataa ilaa 1,500 oo mudiir CEO, dad maamulayaal sharakaadka waaweyn iyo waxaa hoggaamiya ah ayaa ka mid a dadka ay kuweshaneerka weydiinayeen. Idan bini aadamka waxay warsanayaan maxaad jeceshay inuu hoggaamiyahaagu noqdo, inuu sifaadkee yeesho. Qofka maxay ah ayaad ku qanacsantay inuu hoggaamiyahaaga yahay? waxaa jira markaa wax ka mid ah traits, sifaadka bini aadamku uu leeyahay, iyo wax ka mid ah practices, mumaarasaadka la baran karo oo labadaba ay dadku tilmaameen. Sifaadka ay dadku tilmaameen ee ugu horeeya waxaa ka mid ah honesty. Sifada ugu badan ee la tilmaamay waa al-amaana, daacadnimo. Waxaanu jecel lahay liidarka iyagu ama hoggaamiyaha iyagu inuu daacad noqdo, inuu honest noqdo, inuu aamin noqdo. Sifada labaad ay tilmaameen ee ugu badani waa competence, kifaa, hawkarnimo, aqoon shaqeed inuu leeyahay. Sifada saddexaad ay tilmaameen waa forward looking or forward thinking, qof mustaqbalka ka arki kara, qof aan gumadiisa iyo intan ku xeeran un la caqli ahayn, qof sahamin kara mustaqbalka ummadda iyo meesha ay u socoto arki kara. Dadka badh baan aragtidoodu dhaafin, dee innaga marka la joogo waa reeraha iyo intan ku wareegsanaya inaanu meel durugsan aan wax ka arki karin. Nimankii 3 milyan ee qof ay ka qaadayeen kuweshineerkaasi u dhiibayeen LPI-gooda ay wax ku weydiinayeen, natiijadii u soo baxday waxaa ka mid ah ciddaa dadku ay rabaan inuu qaa'id noqdo, sifaadka ay ka rabaan waxay ugu horaysiinayaan inuu yahay honesty, daacad, qof aamina, qof mukhlisa. Qur-aankana in badan baa ku aragteen masaladaasoo laga warramayo. Kuweshaneerkii markaa 5 qodob baa ka soo baxay. Oo koowaad waa from 1987 to 2012 waxay ururinayeen statisticskaas buuggooda. 3 goor bay jadwalku qoran, buuggu waa ilaa 350 page. 3 jadwal oo kala nooca baa ku qoran. Mid ay 1987 markii koowaad ay edishankii koowaad ay buugga soo saareen ka mid ah, mid ay 2007 soo saareen, iyo mid ay 2012 soo saareen. Intaaba waa kuweshaneerkii ay dadka la daba socdeen waxaa uga soo baxay sifada koowaad ee ay dadku ka rabaan qaa'idkoodu inuu yeesha waxa weeyaan inuu honestiye, qof daacada inuu yahay, qof aamina inuu yahay. Sifada labaad ay ka rabaan waa vision, qof aragti leh inuu yahay, ru'ya, meesha loo socdo waa gadhwadeene xagguu dadka ku wado, qof ay u muuqato inuu yahay. Sifada saddexaad ay tilmaameen waa inspiring, qof dadka u waxyoon kara ama ilhaamin kara ama guubaabin kara, dadka waxa uu la rabo gaadhsiin kara. Sifada afraad ay tilmaamaya waa competence, kafaa, hawlkarnimo, qof leh inuu yahay, shaqada qof gudan kara inuu yahay. Sifada shanaad ay tilmaameen dadku ee ugu badani waa adakaa wa nubuu, intelligence, inuu intelligent yahay, qof caqli badan inuu yahay. 5 sifo
waxay leeyihiin dadkii babliga ahayd 3 milyan ee qof waxa u batay sifaadka ugu badane ay ka rabaan qaa'idkooda inuu yeesho waa ka ama ha noqdo wax uu dhashay ama wax loo train gareey ha noqdo laakiin akhiran waa inay noqotaa sifa nafsiya khuluq akhlaaq dhaqana uu leeyahay waa inay noqotaa inuu qof aaminayay qof aragti leh inuu yahay qof karti leh inuu yahay qof intelligent inuu yahay qof inspiration samayn kara dadka kicin kara ama hawlgelin kara ama ra'yigiisa qancin kara u gudbin kara inuu yahay su'aalaha waxay kaloo weydiiyeen 1500 oo mudiir leaderski ama manageriski dunida hogaaminaya 1500 ka mid ah ayay su'aalahan weydiinayeen waxay weydiinayaan markaa su'aalo ku saabsan hogaamiyaha rabi lahaydeen muxuu yahay waxyaabo badan oo kala gedisan bay sheegeen markaa dabeeta markii dambe iyaga waxay u qoreen sifaat waxay dhahen kuwiina ka kaalaya liiskaa akhriya nin walowa maxaad u horaysiin lahayd sifada koowaad aad ka rabta hogaamiyahaagu muxuu yahay sifada ugu sarraysa ee dhammaantood ay tilmaameen maamulayaashii caalamka ee la yaqaanay waxay leeyihiin waa credibility waa mistaaqiya kalsooni in qofka lagu qabi karo qofka in kalsooni lagu qabi karo iyaga laftooda waxay qoreen bug la yidhaahdo credibility how leaders gain and lose it bug ay u bixiyeen bay qoreen qofku in lagu kalsoonaada qaa'id aanad ku kalsoonayn hadduu ku hogaaminayo wuxuu sheegayaana kaa dhaadhici maaya xaqu ku wadana xataa hadday saxday ma rumaysnid haddaanad rumaysnayna dee taageeri maysid inagu waxa ugu badan haddii dadka la sii dacaayadeeyo oo la sii maago oo shaadhka laga sii siibo oo kalsoonidaad dhulka gelinaysa hadday kalsoonidu dhulka gasho he can lead ma hogaamin kara dadka markaa waxay tilmaamayaan hogaamiyuhu waxyaabaha ugu weynaanu ka rabnaa bay leeyihiin waa inuu noqdo qof kalsooni lagu qabo waxay leeyihiin kalsoonida maxaa sameeya hogaamiye lagu kalsoon yahay oo dadku raciyadiisu ka dambayso inuu noqdo maxaa sababa waxay dhaheen laba shay haddii laga helo kalsoonidaasi meeshay taallaa waa maxay labada shay waa truth telling bay yidhaahdeen inuu run sheegayo qof run sheega inuu yahay waan been lagu baran hogaamiyuhu hadduu maalin walba intuu khudbadayo dadka been u sheego oo shalay kii uu sheegay haddana berrito ay been kala noqoto oo haddana maalinta dambe uu khudbadayo oo been kala sheego waxay leeyihiin marada ka dhacaysa wuu qaawismaya mara ka dhicista waxa weeyaan dee kalsoonidaadii baanu helaynin therefore he can lead you kuma hogaamin karo muxuu noqonayaa haddaanu ku hogaamin karaynin wuxuu noqonayaa John Maxwell ninkii la odhan jireen horeydu ku soo tilmaamay baa wuxuu leeyahay buug la yidhaahdo The 5 Levels of the Leadership shanta hierarkiya leadershipku uu leeyahay shan P wax la yidhaahdo isticmaala wuxuu leeyahay heerka koowaad waxa la yidhaahdaa position buu yidhi positionku waa maxay right to lead isagu inuu ku hogaamiyo xaq buu u helay yacni kursiga dee maamulku helo wuu fadhiyaa adiguna waa maxay waxaad u daba socotaa you have to buu leeyahay wax kaload qabataanad haynin waad ku qasbantay natiijada ka dhalanaysaa maxay tahay buu leeyahay waxa ka dhalanaysa buu yidhi the minimum energy iyo the minimum effort inaad bixiso inta ugu yare taxilatul qasamuna shaqaalaha iyo wasiirada iyo dowladda iyo dadka inta ugu yare uun aanay ku dambaabaynin bay la imanayaan idan waxa koowaadee laga rabaa bay leeyihiin qaa'idku waa kalsooni waa credibility waa mistaaqiya mistaaqiyadaasi waxay ku imanaysaa bay leeyihiin inuu qof run sheegaya yahay iyo trustworthy qof aamina nabiyullaahi maxamed calayhi salaatu wasalaam risaalada ka kaalay intaanu rasuulka noqonin maxay carabi u taqaanaa asaadiq
الأمين داد من إسكريديبيلتي ببلشدي سكود حلها مستاقية دي بولها الله بدن إن بحثي جاي كون يشنت بقول مدير سوي دي وحويا قف كهدي للربه إنه ليدر نقضه شيء كواد أنه كربنا بيلي وكريديبيلتي ومستاقية مستاقية ده سوى حكوا إيمان إسابي لي إنه قفر شيء جاي هاي نبغون عليه الصلاة والسلام وحين لي هاي صدح آخره إلهي ما لنت قيامها مطاهر ياله وما إيوه وعذاب كل البيلي صدح عقابات بالله شيء ما لنت قيامه يعني صدح جروب ولا لا يزكيهم إلهي مطهره ولا ينظر إليهم ما إيوه إلنا حريسك وما إيوه عذاب كل البيلي صدح ذات نوام حي وصدح وحمد والبوحي لقف لي وحانه الوحي مدي وحو النبي يقول وشيخ زان ادي وينو زينيسنيا ني وين حلاش ابو تاغلا اي حدو زينو سيكو ديوا مال دران اذا شيخ شيخ هو يعني قف سن وين قف داء وهدنا زينيسنيا وعبدو كلبات وحو النبي كتلمامي وملك كذاب بقره من مدح بين على ترستلين كيبا لغلاي نين مدحا او بينا على ان مدد قاي كبرتان ينا وحليه صدح دا قيامها بلد كو دعيسو كميديه كصدحادنا وحو نبيغو دو عائل المستقبل وحما هايسته هدنا كبري بن ادم كا كلا ان الانسان لا يطغى ان راه استغنى بالهي بن ادم مو حقوقه مركو اما السلطه لا اما العقل لا اما مركو ده طبقه سره كبيره ايا لغا يابا انو كبره لكن ميدا وخبا هيسنه هدو كبر كبلابو دي وخ لوغه فديي ما هدبا قائد كو سو نوقدو قف لوغو ديان كارو قدوه سو نوقدو وينو كريديبيليتي ياشا كريديبيليتي غنا وخه كسليسن يي الصدق والامانه قفر شيغيا وأمي أمين أه وينو يهي ولذلك بقى إلهي سبحانه وتعالى قرآن كوحينا قلت المام يا وحو الشقاء الدرين ربي يرد من أمانة على هاي ملك الجبريل يا رسوشي لوسى وحيوني رسول الله القرآن كم حكولا إني لكم رسول أمين أمان شاقنا يا نزل به الروح الأمين مطاع ثم أمين جبريل بقى إلهي أمانة قلت المام يا نبي محمد عليه الصلاة والسلام بقى وحلي ألا تأمنوني وارميدني آمنين وأنا أمين من في السماء يدعو رب السماوات وحي يقول آمنين ميدان يدكوا آمنين بالنبي قولي عليه الصلاة والسلام وحكم إذا خطبته النبي قولي شهدين شري أنس بن مالك بقى وحلي النبي قولي خطبة نومة شهدين إلا وعدا شري خطبة النبي قولي شري محكم إذا لا إيمان لمن أمانة له إيمان ما لأنه ما يستران عد أنا ما نلهين ولا الدين لمن لا عهد له ديننا ما لقف كان بلا لهين هذا واحد لنا هاي وحي إنه شجعنا بحث علمي يكون قادم ووحي الدين تنين شجعش وقائد كنا نكربنا إنه نقدر قف أمينة إنه نكور ربنا إنه قف كفاء عليه وحلقي بينه أمين نقضه لكن أنا كفاءة هاي من وداد أردورسون وحارانتا إسكا إلالنا وأن دك حقوق دو كحد قد بينه وحبا عنينين لكن أنا لهين هول كرنما دي اللوغة باهنا قيادة دو باهنا عكس هو دعكرا مت كفاءة بضان إنه هلو لكن توغة وليبا دبت واحد تاقنت مالا وحبا أولين مركو توغ كان نقضه دي مركبا وين اسكو دقينا waxay dhahdan ee habar norwijiya waxay tiri ee corruption ku idinkoo quray idin ma haysta bay tiri yuruba madaxdoodu bay tiri waa corrupted waa tuuga laakiin waxay tiri anaga xaqayaga keega weyn oo qofba dhinac buu ka cunay gacmaha la isla ma soo gaado idinka sabay tiri keega yaro markuu mid qaada kalabaad ee derbiga ku dhigaya marka waa hadii waxa la hayaana yaryeen ولو كفاءة لها كفاءة بالها وتوجني ما قدرته ده مركز قادة وبس واسكوم مررنا وحبك صهاري مايا إذا وحنا لنا هاي
قائد كأن الرادينين كون لبدن صفة وينو يشاء وينو أمانة يشاء إلى حد ما كلبادنا وينو كفاءة يشاء قف مسؤولية دن قاعد كروح معمول كره وينو يهي وينو لا يهي بين لنا كريديبيليتي مستقية وينو لا يهي كلسوني دك وينو كقبان إن دك كلسوني كقبان وح أبو ربا وينو لنا أمانة ده يترستلين بيلي إن ما كاني إنه آمن يهي إنه صادق يهي إنه رون شيء هذا بقى هدي إنه وينه تو بيرسنك أما وين بيرسنك يقائدك رسمي قا حتى قوة كلاوة شفشفي كرنا هدي لكن أي نقضان ددو حبرانيا دي أي نقضان محي ددو حبرانيا ولذلك بيني مكا كاني أبوكو ذا وحكو صوبان نغيان شان قضب وإلين وبركتسس وممارسات ونقام مقفكو إسباريك روها دول نقام كالي ما دب إلين ليدر بو نقوكرا ولو أنا دبركي هرا كمي دهين كوي لغمنا استيو دشايات كمي تهي 96 up to 98 كي كلاينو شاغيني لكن اكسونو دي بلكو چلس کو سیدو سمیسی ادی 2% ay xaqantay xaqna 2% ay waa loo si kale dhawayay 2% ka u dhashay iyo 2% kaan u dhalan labada waa loo dhawayay dayla bal qwa circle dheer oo sidaa sare u soo sameysan dad ba jira hadaynu in yar ku kabno markii ba qaada noqon karaya hoggaamiyal fiican noqon karaya laakiin waa inay noqdaan dad training iyo waxbarashada iyo kobcinta u diyaara ما حيكوت المامة وحيلين وحيوبة هي قف كستا وعده جامية هده جامين نوع حكم دا شركات كان رقالك وهو جامين هي عن غضو شركات كنا حوالا ذها كوي إنك أنت الكوميونيكيشن كوي إنك أنت تجارة كوي إنك إلا هي بوحيوبة هي ليدرس إن نقدا أن تطور صعدة وحينو بعنا هدي ليدرس نقدا أن رقالا وده كاسف في عنو كبعية waxaanu baahanahay kuwa siyaasiyiinta inay leaders noqdaan ninka sare oo qura maaha waa maca kuwa ka hooseeya wasiirada agaasimayaasha maamulayaasha maareeyayaasha waxaanu dhan waxaanu baahanahay wasaaradeena waxbarashada macallimiinta principaliska dadkan waxaanu dhan waxaanu baahanahay nolosha bulshada aynu ku noolahay oo dhan hadii ay inagu yaraadaan maba yara horta 1% oo boqolkii kun bade kunun oo qaayida ku jira ama 2 kun oo qaayida وابو رحانو ده شيء لكن هذا الدور يسق عشان ككل لفتو ده إنه تبابري كرنا هذا إنه كنت ألقى الله إنه إنه أخبرنا شنتن صفة إليه ين هدي الله برا شنتن صفة مدول يبلا بس شيء بي commitments بي ده 10 commitments هي 5 practices بي كتل ماما لبا commitment هذا أدلت ما ده هلك سلوك اللي بهني وأدلت مبيلي ككوات waxay raadaan wa model the way bay raada model the way maaneed waa maxay wa tusaale noqo dad hoggaan meero haysto tusaale noqo waxay raadaan your deeds afaashada ayaa ku cod dheer hadalkaaga bay raadaan dhaqankaaga anto dhanaydo khutbadayo raado ummada waxeeda waa inaan la cunin ummada waxeeda waa in la ilaaliya dabeetana ay aragtaan anigu hadana ku xambaaran laba guri iyo waxooga kale de waxba dhageysan maysan socanka ma waxay dhahdaan ficilkaaga ka cod dheer maxay odhahdaada haddaad rabto markaaba ay leeyihiin in lagu aqbalo aad leader noqoto sifada koowaad aanu ka rabna wax weeyaan ama mumarasada koowaad aanu ka rabna waa moral the way bay leeyihiin inaad namoodaj noqoto tusaale inaad noqoto macnaheedu waxa weeyaan bay leeyeen in ficiladaadu ay ka cod dheer yihiin maxay warkaaga tacbiir ka qoto dheerkaas bay leeyeen waxa ay raadaan if you don't believe in the messenger rasuulka hadaanad rumaysanayn warku sida miyad rumaynaysa hadaad tiraahdo rasuul maaha qofkaasi ama mid lagu soo diray dad cid kuma soo dirin ma rumaysanayn lagu soo dirayba
mar hadaanad rumaysanay in lagu in kii la soo diray uu yahay miyaad ka dhagaysanaysaa markaa warku sido? Idan waxay leeyihiin qofka inaad rumaysaaba waxay ka horeysaa inaad rumayso maxay ballanqaadyadiisa iyo hadalkiisa iyo khudbadihiisa inaad rumayso, kaasa ka horeeya. Haddii bay leeyihiin uu qofku namuudaj noqdo, tusaale hadduu noqdo bulshadu hogaaminayo, maxaa soo baxaya? Respect and credibility buu helayaa bay leeyihiin isaguna. Bulshadu way ixtiraamaysaa, waana kalsoonidoodana way siinayaa. Hadduu isagu sifada yeesho bay leeyihiin bulshadu they respect him, way ixtiraamayaan, credibility-na misdaaqiyana way siinayaan, kalsoonidoodana way siinayaan. Haddaba sidaad namuudaj u noqon kartaa, saa tusaale u noqon kartaa, laba commitment ha laga helo bay dhaahdeen. Kow, commitment-ka koowaad waa inaad value leedahay, qiyam, akhlaaqiyaad iyo dhaqan waa inaad leedahay oo bulshada aad u sheegaysaa. Values inaad waddo. Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu lahaa? Innamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaq, dhaqan fiicnida inaan dhammaystiraa lay soo diray. Qiyamka iyo valyuga daacadnimo leh, kalsooni leh, runsheeg leh, ammaano leh, qiyamkaa waa inaad barabogeyd garaynaysaa, waa inaad faafinaysaa. Ka labaadna waxay dhaahdaan waa sadda example, adigu waa inaad tusaalaa noqotaa. Labadaa commitment haddaad qaadato bay yidhaahdaan waad noqonaysaa maxay moral the way, waad noqonaysaa hogaamiyihii ama tusaalihii waad noqonaysaa. Waxa ay leeyihiin ree ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa in badan rabbu samaawaati walardi baa wuxuu ina leeyahay, yaa cibaadi innii qad xaramtu dulma calaa nafsi wajcaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ilaahayna ma odhanoo qura dulmiga ha samaynina, si aynu u yeelay inaynan dulmi samayn baa ilaahay wuxuu ina yidhi anigaa iska mamnuucay inaan dulmi sameeyo, aniga ayaa iska mamnuucay inaan dulmi sameeyo, haddaba idinku dulmi ha samaynina buu ayuu rabbi inoo tilmaamaya. Macnaheedu waxa weeyaan ninka madaxda ah haddaanu isagu noqon ninka wax dulminaya, haddaanu noqon ninka wax hadaya, haddaanu noqon ninka beenta sheegaya, hadduu isagu tusaalaha noqdo dadkuna kalsoonidooday siinayaan waana ixtiraamayaan. ilaahay qur-aanka laba goor buu erayga maqti ah, maqtigu waa cadhada adag ku sheegay, waa goormiyo goorma ya ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Wardadow maxaa mu'minow baa ilaahay yidhi maxaa u odhanaysaa waxaydan samaynaynin, beena sheegina baa layna leeyahay. Waxa aad sheegaysaa ha noqdo waxaad adigu samaysay baa ilaahay leeyahay. Waxa aad sheegaysaa ha noqdo maxay waxaad adigu samaysay. Saa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa inan nebi maxamed hadday wax hadda buu nebigu yidhi gacan baan jari lahaa, yacnii gurigaygaan ka bilaabi lahaa, faamiligayga ayaan qaanuunka marka hore ku fulin lahaa. Dadku markaa way aqbalayaan qaanuunku inuu fulo, madaxweynuhu hadduu qoyskiisa ku fuliyo qaanuunka, inta ka dambaysa ma muran baa ka taagan in lagu fulinayo. Idan liidarku waa inuu noocaa noqdaa. Qur-aanka ilaahay wuxuu inoogaga waramay xiwaar dhex maray nebiyullaahi ibraahim iyo rabbu samaawaati waalard. Nebi ibraahim baa ilaahay wuxuu yidhi waan itixaamay, imtixaan baan geliyay. waid ibtalaa ibraahima rabbuhu bikalimaatin faatammahunna baa ilaahay yidhi, imtixaankii wuu ku guulaystay nebi ibraahim la itixaamay. markuu nebi ibraahim imtixaankii ka soo baxay ayaa ilaahay wuxuu ku yidhi innii jaaciluka linnaasi imaama, dadkan madax kaaga dhigaya, imaam qof lagu daydo ayaa dadka u noqonaysa. nebi ibraahim wuxuu jeclaystay dhashiisa dambena inay sidaasoo kale noqoto. qaala wamin duriyatii buu yidhi ilaahow intaan dhalayna, ilaahay uu jawaabo waxaa lagu yidhi laa yanaalu cahdi aalimiin baa ilaahay buu yidhi, walow nabina ha dhale aniga ballankaygu ma gaadha inta dulmiga samaysa baa ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. idan qofku hadduu namuudaj tusaale hadduu noqon waayo waa practis la sameeyo bay leeyihiin, waa tadriib la tababari karaa cidda madax noqonaysa oo lagu tababari karo inay dad value le noqdaan, example-na inay iyagu value-ga ku noqdaan, kadib bulshadu ixtiraam
iyo kalsooni bay u haynaysaa, warkoodana waa la aqbalaya. Sawgeed baa ilaahay ambiyadii sifaatka lahayd ayaa nebi maxamed maxaa lagu yidhi, ulaa'ika alladiina hada allah fabihudaahum iqtadih baa ilaahay yidhi. Kuwaasi waa kuwii alla hanuuniyey ee jidkaa raacay, hanuunkooda ku daya baa ilaahay yidhi. iyagu waxay eray bay soo koobanaa DWS, yacni erayada ugu horeeya jumladda tan bay soo qaataan, ay yidhaahdaan waa waxaan rabno, do what you say you will do bay yidhaahdaan. Sentenskaasay inta ereya ugu horeeya intay soo qaadaan ay ciwaan uga dhigaan meesha tan. Wixii aad tidhi waan samaynayaa, samee bay leeyihin. Nabiyullaahi Shucayb muxuu yidhi markuu dadka la hadlay, wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu in uriidu ila lislaaxa ma istatactu wamaa tawfiiqi ilaa billaah calayhi tawakkaltu wa ilayhi uniibu. Ma rabo buu yidhi waxaan idinka idinka reeba inaan anigu idiin weydaarto, yacnii anaa ah examblka iyo moodalkaana idiin ahaanaya buu leeyihi. Waxaan raadinayaa waa islaax iyo wanaag intaan awoodo. waxay yidhaahdaan nabiyullaahi muxamed calayhi salaatu wasalaam markuu qaadada soo saarayay waxa uu isticmaalay wax kasta oo ummadda faray intaanay ummaddaba farin isagaa sameeyey. hawl kastoo ay qabanayeenna wuu kala qayb qaatay. hadday dagaal tahay wuu la galay intuu koofiyaddiisa qaatay dagaal iyo hubkiisa. hadday god la qodaya tahay wuu la qoday khandaq iyo wixii markii la sameynayay. hadday gaajo tahay wuu la gaajooday. saxaabigii u yimi isagoo dhagax caloosha ku xidhay nebigu intuu cabarada caloosha ka qaaday ayuu tusiyey isagoo laba dhagax nebi maxamedna xidhanya gaajo daraaddeed. ka waran madaxweynaha go'do laba dhagax soo xidho maadaan shan xidhanayn markaa. dabcan waa tusaale kuu noqday. gaajadu ku damqi maysa marka. nabiyullaahi muxamed calayhi salaatu wasalaam moodal buu noqday wax kasta oo uu farayay. masaajid baynu dhisanaynaa buu yidhi markuu madiine yimi. jaajuurkay qaab waxii dhoobada iyo waxay gurayeen buu isna gurayay, waa la gurayay isagoo madaxweynihii ummadda iyo rasuulkoodiiba. idan haddaad rabto in dadka kaa dambeeya ay ku raacaan oo aad noqoto tusaale fiican, nimankan gaaleed waxay ina leeyihiin practice-ka koowaad ee lagaa rabaa waa model the way bay yidhaahdeen. jidka adigu tusaale u noqo. waxa labaad waxay yidhaahdeen waa inspire a shared vision. dadka wajhada iyo meesha loo socdo wadaaga, aragti midaysan yeesha, ummadda hanuuniyo meeshaad u waddo ha kula fahmaan, meeshaad u waddo ha kula fahmaan. waxay dhahdeen mas'alada tani iyadana commitments-ka iyagu qorteen laba commitment haddaad samayso bay leeyihiin visionka waa yeelanaysaa. waa envisioning the future iyo inaad mustaqbalka arki karto iyo enlisting others, kuwa kale inaad liisgaraynayso ay ra'yiga kula wadaagayaan. si kooban haddaynu u tilmaamno waxa weeyaan qof indheergarada noqo, qof indheergarada intellectualka inuu sheegno ama indheergaradku waa maxay, indheer ayuu garanayaa weeyaan, qof in fog arki kara inta caamadu arkaysa ha arkin, meel durugsan arag. ka labaadna waa maxay, waxa aad arkaysana dadku ha kula wadaagaan. haddaad dadka qancin kari weydo oo aad noqon weydo qof waxay yidhaahdaan tuuliska ugu fiican ee uu adeegsado liidarku waxaa ka mida bay yidhahdaan alithaaba waltahdiid waliqnaac bay yidhahdaan, abaalmarin iyo ciqaabid iyo qancin bay yidhahdaan. dee system kastoo jira, nidaam kastoo jira, saddexda shay buu adeegsadaa. gruubka si fiican u shaqeeya in la abaalmariyo ama ha la dhiiriyo ama wax la siiyo ama ha la dallacsiiyo ama si in la abaalmariyo. cidda si fiican u shaqeyn weydana maxay, in iyana ciqaabteeda la siiyo la abaalmariyo. iyo bay yidhaahdaan tuulka saddexaad ee uu adeegsaday liidarku waxa weeyaan bay yidhaahdaan waa tuulka ah aliqnaac, inaad dadka qancin kartid. ninkii dheeraa iyo nimankii gaabnaa iyo wada socdaan sheegayay weeyaane haddaad dee waxaad arkaysa dadka tusi kari weydo, you can't lead markaa, ma hogaamin kartid. proseska saddexaad bay yidhaha ama practice-ka saddexaad u baahan yahay liidarka aynu ka rabnaa waxa weeyaan challenge the process bay yidhaahdaan.
challenge the process. قف هل كان أنكو هين يها نغني مديرين أما ما ملاياش برشت كي يين تنو بيس وفتيارا إن تاسي كوي كيسيانا وهو ذا شغدا لكن هو جاميه وقف له ربط ضد كي ينفرره لكن ضد كي ينفرته مشكلات ربط ضد بكاه رمانية تشالنج بعض باهنتي سيدا وجدوا حيدا هذا بروسس كي ينفر تشالنج غيره أما تغيير isbedelina tradisa laba shaybe u baahantay bay dhahay koow ka koowaad waa search for opportunities ready fursadaha nololeed haquusan waliga haysoranin there's no way wax la yiraahdo ma jiro there is a way whatsoever bulshada ay ku sugantay there is a way hogamiyasha dunida la yaqaan hatta kuwa maadiga meelan waxba ka jirin bay wax ka dhaliyeen wadankan yar ee hong kong la yiraahdo waa taqaanay dunida dabadeedu ku yaalay marka loo eego bulsho iyo dhaqaale iyo wax walba deer dhulna waa 24 kilometer maxaad u maleynaysaa wadan u baahday inuu ciidda soo dhoofsado ciidda guriga lagu dhiso maleesiyu ka qaadan jiray aduu qiyaas wadan ciidda soo dhoofsanaya waa istay wadanka ciidda soo dhoofsanayay maanta wuxuu ka mid yahay wadanada dunida ugu dhaqaalaha sareeyo ku jira ugu horumarsan buu ku jira around 2000 wax ku dhodhow oo technical school isabuulay bay dhaadaan qiyaas adigu isku wadan yaro inta leeg nin qaayida 20 sanadood hoggaamiyay oo cid walba dhaafay raisul wasaarihiisu waxaan filayaa shanta madaxweynaha ama shanta nin ee dunida ugu mushahar badan ee madax wax maamushu ka mid yahay waa wadan 24 kilometer square ah dhulku haystaa weeyaan waxay dhaahdaan qaayidku he should challenge waa inuu noqdaa qof nolosha challenge garaynaya qof isku dayaya inuu caqabaadka ka tallaabsado taa macnaheedu waxa weeyaan waa qof furus raadinaya ibhath an al furus nabiyullaahi muhammad alayhi salaatu wa salaam 13 sanadood bay quraysh iyo intii ku xeernay diidanay 15 qabiil buu isu soo bandhigay inay aqbaleen oo diiday markii dambaa dhalinyaro ansaari aqbashay that chance fursada quraa uu helay ayuu dawladda islaamku sameeyay saxaabadiisii hijreeyay magaaladii u diray ducaadsii hagaajisa dawladda dhana islaamiga dunida gadiday one chance uu helay isagoo 15 chances waayay fursa waayay hal chance uu helay buu ka faa'iiday idan qaayidku bay yidhaahdaan kow waa qof search for opportunities bay yidhaahdaan waa qof raadinaya furuska raadinaya ka labaadna waxay yidhaahdaan waa experiment and take the risk haabsan ihtijaabi oo risk iska qaado wax kasto nolosha ka mid ah waxay yidhaahdaan cidda riskiga diida yacni dhibaatooyinka cidda ka baqataa horumarka ma gaadho xataa shirkadka dhaqaale shirkadka muqaamarada sameeya muqaamaro xisaabsan ayaa dhaqaaluhu kobcaan meel kasto aan muqaamaro ka jirin profitku wan iyo meelahaas ku warwareega meelaha had iyo goor dagaaladu ka dhacaan iyo waxaan ka dhacaan waa riski miidhan laakiin meelahaasi waxa laga yaabaa 50% inay gaadho ama 100% bay inay gaadho profitku walidaalku waxa dhahaa riskiga iyo profitku way wada socdaa soomaalidu maxay ku maamaadaa bartiyaqaan bari uma karo dhabay dhaahdaa waa yacnii waa niman challenge garaynayna nolosha haddaad intaa taqaanuun ku warwareegtid waanad hore u soconin maaha cayaaraha ay ku tilmaamaan laba cayaarood idin sheego macnaheedu markaynu leenahay fursad raadi waxay yidhaahdaan guush waa laba shay oo la isku daro waa fursadda iyo diyaar garowga baa la yidhaahda hadday fursadu ku hor yaalin laakiin adigu aanad diyaar ahayn hore u socon maysid haddaad adigu diyaartay laakiin fursadda aad weydana socon maysid guush bay yidhaahdaan waa labadaasoo wada kulma waa inaad fursaddiina aad la kulantay adiguna aad diyaar u tahay oo qof muqaamaro galayo ka faa'iideynaya inaad tahay bay yidhaahdaan waxay yidhaahdaan waa fursa iyo muqaamara muqaamaradu jarska xornimo maaha taan sheegayna yacnii ninka jaska cayaara muxuu sameeyaa soo jaska ma taqaaniin shatranjka cayaartan la yidhaahdo
jasku waa in go'aan buu qof waliba marka hore deginshiyo lama degee sida shaxdeenno kale shaxdeenno way ka horeysaa jasku dee iyadana waa godkana waa la degaa laakiin kan marka hore degintu wuu qoran yahay in go'aan baa askartaadiya waxaa ku yaalay guurista laakiin la guurayo qofku wuxuu ka fakaraa taa haddaad guurto maxaa jawaabtu noqotay maxaa soo baxaya markaasaa waxaa kuu soo baxaya intaas oo probability ixtimaalaad tiro badan askariga haddaad guurto kaasu guuri karaa kaasu guuri karaa kaasu guuri karaa kaasu guuri karaa ka alternatives tiro badan ixtimaalaad markaasaa waxaad isweydiinaysaa kaa hadduu guuro maxaa ka dhalan jawaabtaasaad bixin kaa kale hadduu guuro maxaa ka dhalan jawaabtaasaad bixin kan hadduu guuro maxaa ka dhalan idan waxa jaanis jiro dhan baad xisaabinaysaa marka aad xisaabiso ayaad diiranaysaa inaad guurto laakiin garantii maaha inaad guulaysan doonto socanka maa in lagaa badiya waa suurtagal idan liidarka dhabta ahi waa ninkaa cayaaraya maxay jas cayaaraya laakiin ma aha nin cayaaraya laadhuu laadhuuda maxaa la sameeyaa de waad ka qulux quluxsiinaysaa una wixii ka soo booda hadday lixi kuu soo baxdana lixun baad guuri haddii laba ka soo baxdana maxay labaad guuri that means maskaxda maad isticmaalin waa ku dayba waa muqaamir marka muqaamaro ma rabno ee waxaanu rabnaa qof garanaya furaska baadi doonaya laakiin fursaddu markuu helaa aanay dhaafaynin tijaabinaya waxay idhaahdaan qodobka afraad waxa weeyaan bay dhahayn enable others to act dadka kale u ogolow inay yana shaqada qabtaan majaalka bannee madaxda iyo liidariska barbaa jecel magaca iyo maamuuska iyo in keligii jiriyow loo qaado markaa in cidibo ka ag muuqato ma jecla good leader maaha kaasi liidarka dhabtii bay idhaahdaan waa liidarka dadka soo saara waa ninka marka uu dhinto ama booska banneeyo ka tegey rag halkii intay qori isu dhiib weeyaan ilew noloshiiyo qorigu intay qaadaan intuu la orday ka badan la carari karaa john maxwell leveladiisii afartahaa markuu tirinayay levelka koowaad wuxuu odhanayay waa position waa ninkii un kursiga iska fuulay dee dadkuna ku qasbana inuu raaco levelka labaad waxa uu ku tilmaamayo inuu yahay permission waa nin dadka nooc min cilaaqa la sameeyey oo dabeetana ay wax u ogolaadeen levelka saddexaad wuxuu ku tilmaamaa production waa qof midho dhaliyey oo dadku ay leeyihiin waa ninkii waxaa iyo waxaa qabto midhahan lagu daba socdo dadkana taqdiiri levelka afraad bay yidhaahdaa ayuu ku tilmaamayaa waa nin dadkii la socday soo saaray oo waxay leeyihiin recruitingka doorashada marka hore uu hagaajiyey oo si fiican buu wax u doortay positioningkana wuu hagaajiyey qofka iyo booska dhigaya wuu hagaajiyey equipmentkana wuu hagaajiyey bay leeyihin wuxuu qofku u baahnaa inuu shaqada ku qabtana wuu siiyey dabeetana wuxuu ogolaaday uu dhelikate gareeyey shaqadii wuxuu ogolaaday inuu qofu shaqeeyo haddaad qofkii ku habboonaa iyo meeshii ku habboonaa iyo wuxuu qaban lahaa wuxuu wax ku qaban lahaaad qofka siiso dabeetana tidhaahdid go ahead soco waxay leeyihin waa martabada afraad ee qaa'idka waxay idhaahdaan martabadiisa shanaad isagoo ka dambaysa waxa weeyaan waa qof u taagan dee magacii helay raggu soo saaray helay waa martabada shanaad labadanba isku dar waxay idhahaan nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam qiyaadadiisii wuxuu soo saaray reer baadiye nimana buu ka wada dhigay qaada nebigu markuu geeriyooday waxaa ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam saxaabo halyeeya wada ah oo dunida dawakhiyey furtay dunida oo dhan fishankii nebi maxamed ee ahaa diintani waxay gaadhi doontaa guri kastoo dunida ku yaalla ama bicizi casiisin ow bidulli daliilin bay ku gaadhi doontaa fishankaasuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa fishan aa dadkan inuu janno geeyo adduunkana inuu meel kasta diinta tan gaadhsiiyo saxaabadii ka dambaysay qaada bay noqdeen intay qaadeen aragtidaasi meel kasta geeyey yacni waxay noqdeen dad intuu tababaray uu equipid ka dhigay majaalkana uu u baneeyey qaada noqday marka saxaabo aan taariikhdii hore carbeed lagu aqoon ribci ibni caamir iyo mugiirata bni shucb iyaya aqaan waa nimankii rustam ka wareeriyey dowladdii beershiiyey raggii hogaaminayey raggii ka wareeriyey waa nimankaasi waa qaada
إذن waa level bay yiraahdaan levelada ugu dambeeya ee qaaidku gaaray ka mid tahay oo waa maxay inay ba ladder extract ha noqonin qof anaaniyo leh wax walba aniga ee waxaad garataa dadkan ku garab socda inaad tababartid oo hore u sii daysid waxay isagu yiraahdaa labada commitment ee haddaad la timaado sidan ay dhacayso waa foster the collaboration iyo strengthen others buu yiraahdaa kuwa kale xooji wax wada qabadkana biiri waxay idhaahdaan mumaarasada saddexaad shanaad miyaaba tani waa tii nami tacawun qawi laakhariin mumaarasada ugu dambaysa ee shanaad waa encourage the heart bay idhaahdaan shajic alqalb aw altaqdiir حويان دتكو مركز إكويب غريساي شغالة قبطان اعتراف وحياي قبطان ما موسنا وحياي قبطان اعتراف recognize the contribution بيد هذا and celebrate the values and victories دتكو مركز شقيان شغالة قبطان مركز هراء اعتراف you done well شغال في عن بعض غبات مركز لبادنا celebrate gare abal mariyo aman abal marinta si walidalku nabiga kaleey salatu wasalam sahabadiis wuxuu tilmaamay qofba wuxuu ku fiican aminu umati aba ubayda ibn al jarrah arhamu umati bi umati abi bakr nabigu sheegayay iyagoo nool sida ay kala yihiin nimankani buugooda waxay ku gabagabeynayaan waxay ilaahdaan hanjada isku haysta bay dhaahdeen bulshada iyo hoggaamiyuhu waa lab bay dhaahdaan kalgacal jeclaanshiiyo practiceska markuu sameeyo bay dhaahdaan traitskeenu soo tilmaamay ama sifaatkeenu soo tilmaamnayna uu yeesho qaa'idku intaa markuu yeesho dhaqamadaana uu ku dhaqmo waxa dhasha bay leeyihiin kalgacal shacabka iyo madaxdu ay isjeclaadaan nabiyullaahi muxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ألا أخبركم بخيار أمرائكم وشرارهم ما يدينش يا أبو نبي يقول حلك مدح ديننا خيار أمرائكم حلك مدح ديننا يكوى وشر بضنبا ما يدينش يا أبو نبي يقول ها بالي وحنا بقول حلك مدح دو حويا كوى إذن أتشعشين إينا إذن شعل إذن أود عيسان إينا إذن دعية ما هم مدح لهم قصر تدتك وذات كان خطبة آخرين أيين وماشى وسود عيي الله ما سلح ولا تأمورنا هلك قصر برا وأول تأمور قصر لو بدو عيني لكن وحلا الربا إن النية ذكرت ما ضو إنه كسب ضي إن كان مدح ضاي إن لو دعيه إنه كسب ضي دعاء محو ما حتى عدو شرب ضينا ترى ذا يلا هو ناج إلا دتك الله ورك سناري دو ورك سنادي لكن أصليا وحنا نبغو تلمام إياه وقف إذن أتشعشين إسنا إذن شعل إذن أود عيسان إسنا إذن دعية ما يدين شيء قابل نبقى إذن مدح دين كوا وشرطة بضل هو قام يشعو كشرطة بضل وكوا إذن أهبارتان إذن إذن صاحب عرح إسنا عفيس كمركو قالوا حلي وضد كاري وضد باس مومد لوضي كرابات مودي سابو لي هبار باقود عاي إذن مركي حقا جوغان وحيلي من مدح باد مودي سواء كار غبن wixii meeshii yaalay la tegin waxba kama tegin idan iyana xantiisa habeen iyo maalin ba wadaa isna xantoodu wadaa waa kuwa sharta badan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam idan waxaynu isweydiin saashu wax weeyaan waa kuwa maqaa'idku waxaynu yidhi jawaab waxay noogu filan 3 milyan oo bini aadam wixii la weydiiyey la yidhi yaa qaa'ida qaa'idku wax weeyaan bayn leenay waa kuwa ammaano leh oo kafaa'a leh oo mustaqbalka arki kara oo maxay waxay soo taxeen leh waxaynu dhe qaa'idku waa qofka sifaadkaana leh credibility lena leh kalsooni lagu qabo kalsoonidana ay abuurto inuu qof run sheega yahay daacad iyo ammaanana leh aan waxa loo dhiibay cunin waxaynu dhe waa qof practice sameeya dhaqan leh shan ah shantaa shay oo ku xidhan 10 commitment intaasay nimankani inoo soo gudbiyeen inta ay soo gudbiyeenna cumuuman haddaynu qur-aanka iyo xadiidka ku aragno ka baadhan waa ku arkaynaa
إذا وحينا أركينا تجربة دي بناء آدم كو سمية بارتان كو سمية إيوه وحي الدين تو ينفرتاي إيه مسألة دم كو سابساني almost in a scoop ردويهين والله جاي يا بيني نكوك لك دي سنة هاي سيدابا الله سبحانه كرا داعد نمضى تاني وحكا إنك فاكتر كوين السبيا ومحي والله يا آخرين وكعب صدده الإيمان بالله وباليوم الآخر يا فاكتر كوين وحكا رابورا سكستوها النقطة أيها الحبة هذا هاي ننقري هجامية أفرع روري هو يدد هداد هجان كوهيسو أنت ما لقاها ما هنا تصابر كودنا كيسو داعدنا تهاي شقد أنا أتغبن كرتي هذا شركة دي أورو هجاميسو هذا سكول يا أرضي هجاميسو هذا هل فصل هجاميسو هذا إمام مساجد يا أنت كنت كته هجامين يتي هذا سلطانية عاقل تهاي دد هجامين يا هذا تهاي سياسي ومدد ومضربين هجاميو صفات كاس كبعض دونا هذا دور على تينا سي صوفيسو دقمدا لغا ربو هوغانكو انو ييشنا ييلو marka saad helaysa dadka kalsoonidooda iyo ducadooda iyo taageeradooda iyo ixtiraamkooda ba marka saad helaysa idinna weyn inuu ku tala galla hadaynu kuwi rabbi uu ka dhigay baadidoonka ku weyno ilaan dadka waa la baadi doona akademiyad bay dunidu leeyeen bulsho kasta raabiya dadkooda raadciya dadkooda ah leadership leh sifat kale dabatana way sii tababarana wax loo tababara qaadada mustaqbalka inay ama waynaynu raadinaa ama waynaynu tababaraa inagu labadiiba intaynu ka gaabinay ayaynu rabnaa inuu samadun ka soo dhaco ilaahay ida haddaynu baryada badina wayna siin karaa laakiin aan ku darramaxay فعل كان قدر صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين لهج الحضارة للسماء ما كل من ملك الرعية قائد أو كل من لبس الدروع مجاهدا كن قائداً